garadka gobolka Hiiraan ayaa wax lagu xumaado ku tilmaameen xayiraadii garoonka diyaaradaha loogu geystay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyadoo maalnimadii shalay ahayd garoonka magaalada Muqdisho loogu celiyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax garadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa ay sheegeen in arrintaasi aad ay ugu xun yihiin. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxdii dalka soo martay lagu celiyo garoonka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay iyadoo dalka iyo sidoo kale dadka ay waxa u soo qabteen la og yahay in lagu amartaagleeyo lana diido in ay duulimaad sameeyaan. In arrintaasi aad looga qurux badnaa, waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay arrintaasi ay ka hadasho. Anagu waxaanan arag oon maqal waaye oon Soomaaliya soo marin, oon dad Islaama soo marin, niman madaxweyneyaal hore ah oo yacni soo maray dalka waxay ka soo qabteen iyo siday u soo mareen la ogyahay in maanta la yidhaaho lagu amar taagleeyo laga dhigo dadan jirin ama codkooda ama taladooda ayna jirin. Haddana meesha u socdaan ay yihiin xaqiiqdii nin Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhashay gobolka Hiiraan uu ku dhashay waana ku dhalay gurguur mudul ahay oo maalintii asaga wax lagu baray Alhaari meeshuu ku yaallaa. Marka waxaan leeyahay in ninkibilka ku wax bartay oo ku dhashay maanta la yidhaaho ma aadi kartid ama wax uga ma qaban kartid waxay ila tahay waa waxay ayagu is yeeleen ama dadka shacabkaaho meesha joogaaho yacni aan ku fiicnayn. Marka waxaa laga rabaa arrintaas inay ka jawaabaan laga rabaa madaxweynaha iyo manaajirka inay ka jawaabaan ayagaa laga rabaa. Anaga meesha anagaa joognay tignigaa lasoo bixinay muurankaana laga yahay geeskaasi geeskaasaa laga dhigay diyaaradda gurkaa ina bugay tiriday kala jiraydaay noqotay suugadaa geesaha laga soo dhigay meesha. Marka waxa waaye anagu ma aha in loo aan u dul qaadanno maray yeeli doono shacabka yacni Soomaaliyo. Nabadoonka oo sii hadlaya ayaa intaa ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo caburin dhan kasta oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, xadgudub weyna ay tahay arrinta xayiraadii shalay loo geystay madaxdii dalka soo martay. Dowladda Soomaaliya haddaan kuu sheegayaa odayaasha waa unburiyaano odayaasha ma ogola, culimadiinka waa unburiyaano culimadiinka ma ogola, ma ogola dadka wax garto oo dalka iyo dadka wax u qabanaya ma ogola. Xasan Sheekh iyo Farmaajo odayaashaleh cagtan saareen culimadiinka cagtan saareen shacabkii oo dhan anagu waxa odayaal oo nabadooya lalooga dhigay inay dowladda iyo u dhacaynay iyo shacabka way diideen inaan is aragna ama wax laga ama aan u qaado way diideen. Marka inay siday rabaan wadanka ay yeelaan raalli la loogama noqon doono asalaana lagu dhib qabay mana qaadan doono halahaas nimankaas waxaa looga baahan yahay inay buurasaad ka bixiyaan anagu ariiri badal dadka geliyeen haddaan dhaqankan dhahay maa sagaashan iyo kun gudigii la dhisay inaka geliyeen burburiyo ayaga kuwii amar jooga waxa burburiyo ayaga marka urbadiinka waxa burburina waa ayaga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay shir jaraa'id ay qabteen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed isla markaana ay ku sheegeen in himilo qaran ay tahay mucaarad balse ay tahay mucaarad doonaya in wixii qaldan ay sheegaan. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Mareeye ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii shalay galinkii dambe ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladda ku meelgaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed xili Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh muddo lagu xayiray garoonka magaalada Muqdisho iyagoo safar u ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxda dalka hoggaamisa ayaa lagu eedeeyay inay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Professor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in madaxda dalka hoggaamisa ay ku fashilmeen dhinacyada kala duwan ee amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in aysan jirin aragti siyaasadeed oo saxa. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin
wax sax ah ilaa laga helo waxa uu sheegay in aysan jirin aragti siyaasadeed oo sax ah ilaa laga helo madaxda madax hoggaamisa dalka isla mar ahaantaana fahmi kara shacabka Soomaaliyeed isagoo ummada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isugu yimaadaan shir weyn ay uga tashanayaan masiirka dalka waxaan ka wadaa jibi ahaan ba hadii dadka dalku aanu lahayn aragti siyaasadeed oo meel uu ka yimid iyo meel uu joogo iyo meel uu u socdo aanu kala garanin siyaasadana sax nimme ammaanna ma sax maayo arrin mushaalka ma hadlayo tusbax xarig oo isugu tago oo isku haya oo nabada meesha shuruf kale siyaasaddu meeshaas oo kale waayo xad tusbaxa doomaha iska bo waa kala daadaha waddankaani hujaaran aragti lahayna haya mana rabo inaan sii dul taagnaado oo aan sii wadwado waxaa la iska rabaa ummadda soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan inteeda waxbarata inay isu yimaadiin oo ay ka ahraysadaan dalka iyo badkaan sidii loo badbaadin lahay sababtoo ah hujaanka hadda jira waa fashilmay interception gaadaday waa jeclaal ah hadda koorna dhowr mare hore daaq waa u dhareed laakiin qayb lama garaaco meeshaas anigu hujo fiican kama qabo inaa hadda daaq u diro oo hadda aan dhaho ciddaasaa wax garato salaatadan qabanaysana ma jirto saddex sano ayaa hogaanka soomaaliya hadda jooga ayuu talada hayaa arrintanana hal maalin kama shaqeyn Professor Hassan Shiiqo si hadlaya ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dawladda federaalka ee xiriirkii kala dhexeeya maamul goboleedada uu xumaaday isla mar ahaantaana aysan jirin magaalo uu sandab ka shidneen waxa uu sheegay in dhammaan uu burburay xiriirkii kala dhexeeyay magaalooyinka dalka sida magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso xiriirkii magaalada Muqdisho kala dhexeeyay Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamul goboleedyada ama marin hadal uu ku dhacay siyaasadda Soomaaliya ee hadda la isku soo aruurinayay ee la isu doonayay marka fiirisid kasta bilaaw Hargeysa iyo Muqdisho xiriir ku dhexeeyay ay dadka fiicnaa waa sii xumaaday Boosaaso dhibaatada ka taagan Muqdisho qayb kule dirow ayay hore iga ku baatay arrin maxamed ka dhaca ayaa u sababa gaalkacyo mashaakil iyo qadalaasi waa kii ka dhacay uusan reeb maamulka iyo dowladdu ku jirka jirtay waa tan kala tegey dowladdu shalay waxa dhibaatada adagkiisa arkiisa ka dhacday in shabeelle maamulkii diiwaanka dilay oo laar soo loo isticmaalay oo fur galbeed iyo baydhabo xaalkeed iska sameyno dowru iyo ruux iyo kismaayo dhibaatada ka socota u jeedaa in guud ahaan dhibaatada ka taal xamar taal marka arrinta dhibaatada soomaaliya wey kama guul tahay mataqaana laba bud iyo saddex amaha soo ahaadaana madaxweyneyaal amaha soo ahaadaana shacabi ha ahaadaane ee mucaarid iyo waxaa doonta u dhaeye dhibaatada soomaaliya taalo waa kamid weyntaa inta yar ku kuureyso dhibaatada soomaaliya waxaa waaye gebi ahaanba waxaa fashilmay oo khabkii iyo wadadii ka baxay hogaanka soomaaliya ee soomaaliya loo doortay inuu dalkan hogaamiyo oo barar ammaan meel nabada uu geeyo ayaa gebi ahaanba waxaa ka baaba'ay ama aaru lahayn aragti siyaasadeed sababtu waxay tahay soomaaliya meeshay ka timaaday ayaanu garanayn haddana meeshay joogta ma garan kariyo meelay u socaan doontana ma garan kariyo saas darteed waxaa loo baahayaa dadka soomaaliya ee wax garta mataqaanaa talaba ka go'do inay sir dambiga isugu yimaado hadalka Professor Hassan Sheeq oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa dalka ay wajahayaan eedeymo kaga imaanaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyadoo dawladda federaalka lagu eedeynayo inay caburin ka hayso siyaasiyiinta ka aragtida duwan wabdi ka socda xisbiyada dalka ayaa maanta u duulay degmada Bardaale ee gobolka Bay ani maxamed abdi oo warka ila akhrinaysa ayaa dheerinaysa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta ka amba baxay wabdi ka socda madaxa xisbiga qaran iyadoona ay ku sii jeedaan degmada Bardaale ee gobolka Bay wafdigan ayaa waxay hoggaaminayay gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif waa Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madowe isla markaana waxa ay ka qayb ahaan doonaan gudiga madaxa xisbiga qaran oo loo magacaabay gurmad fatahadaha dalka sidoo kale wafdigan ayaa degmada Bardaale gaarsiin doona gurmad loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahadaha biyaha roobabka dhawaan ka baxa markaasi ka daahay degmadaasi wararka laga helay ayaa sheegaya in wafdigan uu hoggaaminayo Shariif Sheikh waa Shariif Aadan Madowe iyo sidoo kale iyadoona Bardaale wadanka lacagta gaarsiinayaan 100 kun oo madaxa xisbiga qaran ugu talgaleen in lagu caawiyo dadkii ka barakacay Bardaale si kastaba ha ahaatee madaxa xisbiga qaran ayaa shalay deeq gargaar markaasi deeq gargaar
وديق غرغار أهان مركاسي غارسين إيا دقمدا ومقالة بلد ويني حرونت قول كهيران دور إذا عدد سينباء يلا سعوتان مركان أقباراتك سومالي دك بحسن إذا مدى أمانك ورق سارقستي أيا كرد عاي دالك كونغو إذا مدى أمانك دولاد دالك كونغو أياد دي ليهو قامي يساري وكتر سن مليشيات كادغا لما قيبك ميدا ودن كونغو إذا مدى أمانك دالك كونغو أيا لشيغي إني ديلين هو قامي يساري وهو قامي يو ها كوحدة هو تو قاية كادغا لان تاقيبك ميدا دالك كونغو وحانا مقع هو قامي يهل دي لي لغو شيغي مصابينا جوفانيل وحانا أي شيغين سراكيس عيدا مدى أمانك إني ديلين هو قامي يها يسيدو كلي آفر كاميدا إلا لديسا ويرك كدعي ديغان كاروت شورو ودعذا وقويغا دالك كيفو وكاترسان دالك كونغو دالك اللوغيستي هو قامي يها سري وكاترسان كوحدة فلاقادة آهي كدغا لما قيبا كاميدا دالك كونغو وحاور باين تاو حقي جيه سركال سري وكتر سن عيدا مدى أمان كد دولاد دالك كونغو سركال كاسي او لاه اللي وكالة دوارر كي اف بي هو قاميه لدي لي او لغو مقعابو مصابينا جوفانيل وحاو اها هو قاميه كوحدة لغو مقعابو هو تو ديمقراطيك بارتي او هري وغسو دقا لما يودن كار رواندا انتي اي سعودين دقا لدي سوكاية او دحيي قبايل لدى لغو مقعابو هو تو ايا توتسي oo dagaal qaraar oo dhexmaray wadanka Rwanda sanadkii 1994 ugu dambeentiina madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa booqasho ku tagay wadanka Greega madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa booqasho rasmi ah ku tagay wadanka Greega oo ka mid ah wadamada Yurub madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Athens ee caasimada wadanka Greega sida ay qoreen warbaahinta wadanka Shiinaha madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu ku joogi doonaa wadanka Greega booqasho qaadan doonto muddo 3 maalmood ah waxaana lagu sheegay ujeedka booqashada madaxweynaha wadanka Shiinaha in ay tahay in kulamo uu la qaato madaxda ugu sareysa wadanka Greega isla markaana ay ka wada hadlaan labada madaxweyne sidii iskaashiga labadgeesoodka uu dhaxmari lahaa wadamada Greega iyo sidoo kale Shiinaha ay u dhaxeeyo xiriirka soo jireenka ah Greega waxa ay ka mid tahay wadamada Yurub ee xiriirka wanaagsan oo markaasii kala dhaxeeyay wadanka Shiinaha waxaana ganacsiga ugu badan ee soo gala qaarada Yurub uu soo maraa xeebaha wadanka Greega ganacsigaas oo ay sidatan markaasii ay sidaan maraakiib laga leeyahay wadanka Shiinaha kuwaasi oo markaasii dankaasi sidoo kale qaramada mid waa qaarada Yurub ay xiriir wanaagsan ay kala dhaxeeyso